dagaalka ama colaada soo jiitamaysa in ka badan 10 sano ee u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil ma noqon kartaa mid aanan abuurin lamaane ama xiriir jacayl oo ka dhax abuurma labada dhinac ee Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil? Haddaba warbixinteena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar u dhalatay Israa'iil oo jeclaatay wiil ka tirsan Falastiin, gaar ahaan ciidamada Hamas ee ka dagaalama ariga reer Falastiin. Shaashadaha dunida, gaar ahaan baraha bulshada Carabta, reer Galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa qabsatay gabar reer Israa'iil ah oo ka tirsan maxaabiista ay gacanta ku hayaan Hamas, isla markaasina jeclaatay wiil ka tirsan ciidamada reer Hamas ee maxaabiistaasi ilaalada ka ahaa. Gabadhani ayaa laga dheehan karay luuqadda wajigeeda, jacaylka waalida ay u qaaday ninkan dhalinyarada askariga ee ka tirsan Hamas, iyadoo isla markaasina uu ahaa ruuxii ugu dambeeyay ee macsalaameeyay xilli ay la wareegaysay hay-adda bisha cas oo ka shaqaynaysa isdhaafsiga labada dal ee maxaabiista ay kala qafaasheen. Arrinta ugu xiisaha badan ee warbixintan ayaa ah kadib marka ay gabadhani qoyskeeda la wadaagtay inay jacayl u qaaday wiilkan ka tirsan ciidamada Hamas ee ahaa ilaalada maxaabiistani la sii daayay. Gabadhani ayaa sheegtay inay ka heshay wiilkani dabeecaddiisa wanaagsan, naxariista, iyo sidoo kale in uu si fiican uga hadlayay luuqadda Hebrew-ga ama luuqadda Yahuudda. Gabadhani ayaa sheegtay bil iyo bar oo ay maxbuus ahayd in ay dareentay farxad aysan nolosheedii dareemin, iyada oona codsatay inay baaqi ku sii ahaato ama ay sii joogtaba xabsigaasi. Dowladda Israa'iil ayaa gabadha iyo qoyskeedaba saartay culays iyo ilaalo gooni ah maadaama ay jacayl u qaaday wiilkani ka tirsan ciidamada Hamas. Naxariista iyo dadla dhaqanka wanaagsan ee kooxdani Hamas ayaa noqotay mid ka yaabisa caalamka oo idil, halka mar weliba oo qaar ka mid ah maxaabiista ciidamada Yahuudda ay ka baxaan gacanta Hamasna ay ka sheeganayaan inay ahaayeen dadla dhaqan iyo akhlaaqiyaad wanaagsan. Haddaba daawade, adiguba jacayl dhaba ma u qaadi lahayd ama farxad ma ku dareemi lahayd agsiisa qof uu kaala dhexeeya xifaaltan, si kasta uu ahaadaba? وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيادي جيز جاسين تا أكو سوف تقلين عيانا صومالي يقيمة جوك سوء الكفتير وفي وعاكو استعمالي كفتا وده عدالك إذا فهد دوني دي وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا